magaalada ceyr gaabe xarunta gobolka sanaag waxa maanta si weyn looga xusay xuska 26 guuradii ka soo wareegtay markii Soomaaliland xornimadeeda la soo noqotay hase yeeshee may jirin in dabaaldegyo iyo damaashad lagu muujinayo xuskaasi marka laga reebo olole dhirbeerid iyo mid taakulayn oo bulshada gobolka sanaag loogu baaqay inay ka qayb qaataan taakulaynta dadka ay abaaruhu haleeleen waxana mas'uuliyiinta shacabka gobolka sanaag xuska 18ka may kala qayb galay kamid ahaa wasiirada wasaaradaha waxbarashada qorsheynta iyo wasiirka biyaha mas'uuliyiinta maamulka gobolkiye degmada ceyr gaabo ciidamada kala duwan oo yana si weyn uga qayb qaatay ololaha dhirbeerista ee laga fuliyay buurta Daalo kaasi oo ay iska kaashadeen hirgelintiisa hay'adda wadaniga ee kan dhalay wasaaradda deegaanka iyo sanduuqa SDF ee Soomaaliland ugu horeyna ololaha dhirbeerista ee buurta Daalo laga bilaabay waxa ka hadlay maayirka degmada ceyr gaabo Ismaaciil Xaaji Nuur barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay taliyaasha ciidamada booliis iyo militariga ee gobolka isduwaha wasaaradda deegaanka iyo sidoo kale gudoomiyaha hay'adda kan dhalayda gobolka Sanaag Xasan Cali Diiriye oo faahfaahin ka bixiyay muddadii ay dhirbeeristani ka wadeen buurta Daalo waxaan joognaa Daalo waxaanu fulinaynaa mashruucii dawladdu ay ku dhawaaqday dhirbeerista iyadoo halka kan lagu laynooga warrami doono rista diyaarka faraha badan ee diyaarka laynoo sheegi doono oo ay sameeyeen هذا كان الله إيوه دعانك. كنتي راي ما محل له. هذا إنه إذا كقرك. إلى شلي وحن جوني بورت دال. وحن بيريني أما أن بيريني هذا إنه إذا بدل أو حتى أجن جوجا. وحن كوب بيريني دير بان بيريني. وحن جرب سينيني وسارة دعانك. وحن ما أنتي أدرك تاني وكل شيء غيني وحن ديار وحين إنه بفلني إن أمر كي مدحوينه oo amreen laga qayb qaato dhirbeerista iyo maxaan ku dhahdaa caawimada dadka dadweynaha waxaanu diyaar u ahayn ila shalayto inaan arinta ka qayb qaadano dhirta beero taakuladii waxaan iyadana ku jirtaa dhirbeerid lagu sameynayo buurta Daalo oo aanu maanta taaganahay mashruucan waxa naga caawisay oo uu ku yimi Somaliland development goalka SDF ayaa naga caawisay wuxuu soo maray wasaaradda deegaanka 2015kii May baan bilownay waxaan aanu iminka wareejinay bishan iminka aan ku jirnaa ayaan wasaaradda deegaanka dib ugu celinay 13 kun oo geed baa ku beeran Daalo ilaa 14 kun oo kalena way yaalaan inta dhirta la beerayo waxaanu ka sii gacan siin doonaa kan dhalay hadaanu nahay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reegaaga maadaama uu joogo wasiirkii qorsheynta qaranka Soomaaliland waxaan maanta codsi u jeedinayaa waxa dhulku u baahan yahay si looga hortago nabaad guurka iyo maalin walba abaaraha soo noqonaya in qorshe cad loo sameeyo ka hortagga xaalufinta deegaanka dhirtaasoo la beeray 20 kun oo geed oo mashruuca dib u dhiraynta waddanka ka mid ah marka mashruucan wuxuu ka shaqeynayay oo mashruucan ka socday ilaa 2015 waxa maalgelisay SDF dawladdu waxay ka qayb qaadatay qaybtii ay lahayd wasaaradda deegaanka ee gobolka waxa fulinayay kan dhalay tuugada maanta waa Daalo iyada oo aanu fulayno amarkii madaxweynaha dhammaanteenba idin aan noogu soo nagala soo qayb gasheen dhirbeeristaasaynu maanta halkan aynu hadda u nimi dhir aad u badan bay ka dhalayd ay samaysay oo ay ka caawisay iyo deegaanka wasaaradda deegaanku sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Cabdullaahi Ibraahin Habane wasiirka wasaaradda biyaha Xuseen Cabdi Boos iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland Maxamed Ibraahin Aadan Qabiye Tire waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaynu mashruucan sida uu yahay loo soo abaabulay aan uga faa'iidaysanay noqona biyaha socda san u qabsan lahayn maynu maanta u urursanaynaa dhaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo kan dhalayd ha lagu daro dhirta khudrowaadkee laga cunoday ha lagu daro waxaa ka maqan maalmaliga biyihii soo maa biyihii marka biyahana waa ka howlgelaynaa insha allah biyahaas oo aan kala howlgalo si dhirtaasi ay u noolaato dhirtu biyo weydo miyay noolaanaysaa taa nabaad guurka iyo abaarta dheeraatay waxaa keenaya waxa weeyaan dhulka la shidayo ka dadaala tana ka tahay hormuud
go'an ki aanu qaadanay ka dawlad ahaan ee madaxweynuhu nagu hoggaaminayay ee aha inaynu 18 May u bedelno inaynu u bedelno inaynu maanta noqono fundraising inaynu sameyno oo tabarucada aanu sameyno dadkeena abaaruhu ay wax yeeleeyeen iyo inaynu dhirbeeri sameyno ta deegaanka haday tahay golaha haday tahay deegaanka markaanu sameeyneynaa imika national development plan ki Somaliland waa kilabaad qaybti labaad waxaanu priority ka siinay oo aanu hal bilar ka dhignay waxaanu ka dhignay deegaanka waxaanu ka dhignay abaaraha soo noqnoqonaya in ciidda la qabto ciidda labeenta leh nafaqada leh iyo in biyaha la qabto in doogeen iyo siirkeenina dib loo beero marka way idin ku jirtaa reer dhaceer gaabo meelahaanu emphasize gareynayno عبد الرحمن أحمد إلسر ستار تي في بورتا دالو وغويقا مقالة عير قابو